saxaafaddu waa muraayadda dalka waaye. muraayadda dalkana inay wasaqaysato annaga dan nooguma jirto. saxaafadda waxay leedahay sharcigii saxaafadda in saxaafadda la hoosgeeya xafiiskii oo muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha ee warfaafinta sida aad sheegaysa aniga ma qabo. kalena saxaafaddii iyaduna oo wariyaal qaar oo waxaa jiray xafiiska madaxweynaha looga yeeray xalay oo shaqadaas in ay aadaan ahayd laakiin madaxweynaha safar ayuu galay dabcan marka waxaa la wareegay xafiiska ra-iisul wasaaraha waa tii ra-iisul wasaaraha aad wada joogteen oo daafurteen saxaafaddii iyagoo meeshii joogaan laga tagay oo dabcan waxaa shaqadii qabanaya qaybta warbaahinta xafiiska ra-iisul wasaaraha ragga u qaabilsan marka warbaahintiina way ka cabanayaan arrintan saxaafadda oo dalka la leeyahay dabcan xorriyatul qowlka ma jirto sidee markaasi kula muuqataa maadaama xildhibaan baarlamaanka ka tirsanaa tahay maanta se daafurka sida u dhacay tan wariyaasha waa ka xumahay aad iyo aadaan uga xumahay waxaana tala kusoo jeedin lahaa haddii ay jirto inta hadda aad sheegtay aad i weydis in muxuu ahaay ay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo iyaga ay ka wada hadlaan sidii muxuu ahaay saxaafadda xorta loo sii dhiirigelin lahaa. saxaafaddu waa muraayadda dalka waaye. muraayadda dalkana inay wasaqaysato annaga dan nooguma jirto. saxaafadda waxay leedahay sharcigii saxaafadda dabcan arrima security iyo wax walba waa iska yimaadeen laakiin haddana in saxaafadda la hoosgeeya xafiiskii oo muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha ee warfaafinta sida aad sheegaysa aniga ma qabo. haddii ay jirto bahda saxaafadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa laga yaabaa ra-iisul wasaaraha xataa inaasna ka warqabin arrintaas marka inaad muxuu ahay kala diil garaysaan oo aad delegation u dirsataan oo aad saxaafadda ra-iisul wasaaraha ma u malaynayo aniga inta aan ka aqaano ra-iisul wasaaruhu nin waxaa waaye aad u tixgeliyo qof kasta oo shaqadiisa ka adag siiba saxaafadda marka arrintaas in aad kala hadashaan oo aad xafiiska tagtaan oo ood ra-iisul wasaaraha mas-uuliyiintiina iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay wada hadlaan waa idiin soo jeedinaya.